sixir barar baahsan ayaa laga dareemayaa guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa xaaladoodu marasa halkii ugu darnayd. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Laascaanood, waxaa sababay sixir bararkan sarifka doolarka oo korkac ku yimi, taasoo ay sababtay ganacsatada qaadka miirooga oo korkaciyay isku beddelka doolarka iyo shilinka Soomaaliga. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo ka hadlaya arrimahan. Kan waxaanu ka hadlaynaa arrimaha bulshada ee gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan leenahay waxaa jira sixir barar ku saabsan xagga shilinka laga isticmaalo gobolka, taana waxaan u maleynayaa waxaa keeni kara gudoomiye la'aanta ganacsiga gobolka Sool. Waxaan leenahay markaa in halka doorasaakan ka marayo 5-30 ama 4-30 uu ka marayo in loo celiyo dib oo la helo cadid aan lacagtu dhaafin, loona dhabagalo sababaha keenaya sixirbararkan iyo waxyaalahan korsi kacaya. Halka doorada saaka 5-30 lagu baayacayo, haddii aan la xadidin xad aan loo samayn, waxay imaan doontaa inuu kor u baxo 40 tago, halkan markaa miceeshada iyo wax walba isbedelaan kor u kacaan. Marka waxaan leenahay bulshada ku nool gobolka Sool waa inay ka taxadaraan waxyaalaha jira oo keenaya expensive-ka sarifka iyo waxyaalaha kor u kacaya ee qaali gareynaya sarifka lacagaha iyo isku-baacsiga. Marka waxaan leenahay bulshada reer Laascaanood inaynu danaheena iyo mustaqbalkeena aynu ilaashanno wixii aynu gobollada kale ee dalka kula tartami lahayna sabayno qaabka sixir bararkana aynu meel iska fariisino. Sixir bararkii magaalada mataqaana haddii aad doolar soo qaadid ama kaasha soo qaadid waxay wax ka goynayaan ma jiraan, laakiinse waxaan ka codsanaynaa mataqaana qanacsadayaasha iyo sariflayaasha in la jabiyo mataqaana maceeshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka midnahay dhallinyarada gobolka Sool, anoo ku hadlay afkar dhallinyarada gobolka Sool. Waxaan ka hadlaynaa doorarkii oo kacay oo halka doorar uu mariyo 5-30. Waxaan doonnaa inuu ka fargeliyo doorarka oo dowladdu wax ka qabato. Sixir barar baa ka jira, shaaka koobkiisii ahaa wuxuu marayaa 9,000. Dee haddii ay saaku socotana dad yartu magaalo ku bakhtiyaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay naga fargeliyaan doolarka, hoos u dhigaan sidiisii hore iyo 6 jam ku celiyaan. Dee gobollada waqooyiga dee waa laga hadlaa sixir bararka, waana waxaa laga qabtaa, laakiin gobollada bariga waxaad moodaa in laga gaabsado. Hadda waxaan ugu kacsan lacagtii waxay maraysaa 5,30,000. Anaguna waxaan ku qanacsannahay lacagteeda aanu qaadanno, marna ogolaan mayno inaan lacagta la'aanta qaadanno. Bibleeshkana cid kuma khasbi karto qofku, wax walba isaga xoro wuxuu rabo iyo wuxuu diidan yahay isaga xorowa. La'aanta haddeerba magaalada ayaa ka socotaa, dad qaadataa waa jiraan. Bibleeshku laakiin wiyagaa diiday ma joorata, 100% lacagta la'aanta dadka Laascaanood ku nool iyagaa diiday. Magaalada dhan la'aanta 2 meherood baa laga sarifaa. Doolarkii meel looga hago ma laha, mar waxa lagu leeyahay 35, mar waxa la leeyahay 34. Hadda maanta wax walba loo dhawaa dhinaca maaragtay wadaartii, dhinaca maaragtay raashinkii, wixii dhan iyo waxa noqdeen qaali. Waxaanu ka hadalnaa lacagta sixir bararka ee nagu kacday. Waxaanu leenahay lacagta sixir bararka ee nagu kacday waxbayna yeeshay 90% xagga bac ee musharka waxba yeeshay. Lacagtii kaashka aan wax ku iibsanaynay dadkii waxaanu kaga yimina garamayno. Waxaanu leenahay lacagta waanu ka mudaharaadanaa, lanagu kiciyey cirka lanagu geeyey. Hadeer iibsigii wuu xumaanayaa. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.